waxaan ku sugnaa afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Banaadir oo weerar qaraxyo ku bilaawday ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. waxa gudaha wali ka dagaalamaya oo halkan ka socda weerarkii tooska ah ee soo qaadeen xubnaha Al-Shabaab iyadoo sidoo kale ay jiraan qasaaro xoogan balse wali lama cadeyn qasaaraha dhabta ah ee weerarkan ka dhashay. taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa gudaha ku sugan iyaga oo sidoo kale halkan ay imaadeen ciidamo aad u fara badan. wali weerarku waa uu socdaa dhawaaqa rasaasta iyo sidoo kale daryeenka ayaana laga maqlayaa xarunta maamulka gobolka Banaadir. wali lama cadeyn karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan balse laamaha ammaanka waxay sheegeen inay ku hoolan yihiin sidii looga saari lahaa raggii halkan soo weeraray. halkaas noo muuqata ayaa si toos ah dagaalku uga socdaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in gudaha u galeen halkan oo weerarka hadda uu ka socdo. sida idin muuqata waxaa lagu kala cararay goobtan oo ahayd maqaaxi dadka ay shaaxa ka cabayeen. lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkan balse ilo xogogaal ah ayay noo sheegeen in khasaare ay jiraan. ciidamada ammaanka ayaana ku hoolan sidii loo soo afjari lahaa. halkan hadda idin muuqata in yar ayaynu ugu jirnaa in halkan idin muuqata waa xarunta maamulka gobolka Banaadir. dabaqa labaad ayayna ka socotaa rasaasta tooska ah iyo jugta daryeenka xoogan ee laga maqlayo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. waxaan u kuurgalnay si aan wax uga ogaano xogihii ugu dambeeyey ee weerarka halkan ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. weerar qaraxyo ku bilowday ayuuna ahaa weerarka halkan lagu soo qaaday. taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo xubno kale ayaa gudaha ku sugan sidii loo soo afjari lahaa weerarka ayayna noo sheegeen ciidamadu inay ku hoolan yihiin. sidoo kale halkan waxaa soo gaaray gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyadoo ciidanku ay weli ku hoolan yihiin sida loo soo afjari lahaa. xog walba oo ku aadan dagaalkan waxaad kala socod doontaan KNN. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.